بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أنا مقعي وحالي رادا عبد الشيخ خليف قوري، وحانا هاي شامنكا أما بجريدة قارسة أما قارسة بوتش أسوسيشن. وحان دونيا وحان نرغر المهدو علنيا الله سبحانه وتعالى كدب نحان المهدو علنيا وليها إذا عبا إيمان تنوصوا بغدين halkan aan joogno ee inta ka dib xeer waxaan doonayaa in aan ka hadlo ee arimaha salaata iyo bujireed ahantood in aan ka hadlaan raba oo xeer aan qodobo ka taabto waxaan maleeynaa bucha association waa association aad weyn oo muddo badan soo jiray inta aan aad xasuusan hadda ilaa 30 sano hadda uu jira sida aad garanaysaan ama aad la socotaan annaga waxaan haynaa haddii aan nahay bujureyda mas-uulad aad iyo aad u culus baan haynaa oo magaalada u haynaa qof kasta oo shaqsi ah markii uu aroorti maalinka uu soo koo wax uu cunayo horta waxa hore horta islaanta uu weydiina ama ciddas uu weydiina ama cuntada uu ka fiirin waxaa waa hilib hilibkaasaan annaga ka shaqaynaa oo magaalada mas-uuladdaasaan u haynaa hadday magaalada ay hilib hayso dadka lagu eedeyna ugu horeyna waa annaga annagana waxaan ku dadaalnaa inta badan magaalada aysan waynin hilib waan raadinnaa markii xoolaha hadda suuqa aan ka wayno meelo badan baan u kala raadinnaa suuqa badan baan tagnaa oon xoolaha ka soo iibinaa oon keennaa aan gadnaa aan ka soo gadnaa markii dambena ka dambeysaasaan magaalada hilibkii aan ku siinaa oon ku sablay garaynaa marka arrimahaasaa jiraan bucha association waa society cabaar soo jiray oo qadiim ah wuxuu leeyahay maamul iyo kala dambeyn buu leeyahay meel maamul aan iska soconaysaana ma jirto dowladdii hore ee hadda maaratay wuxuu hogaaminayay gafana nadiif shaqo badan bay meesha ka qabatay shaqihii ay qabatana hadda wax badan baa hadda ka kala dhiman oo haddaba aanan iyo hadda maarta waxyaaba badan aan loo baahnayn hataa inaan annaga hataa baahideena aan ahayn hataa oo iskaga dhex jira jiray shaqooyinkii la qabtay sababtaasna waxaa keenaysay tashi la-aan bay haysay oo society-ka aan lala tashanayn codsiga u hore een hadda hawada marinaya waxaa waaye dowladda cusub iyo maamulka cusub gaban cali bunow siibo khusuusan maaratay departmentka anaga iyo iraadada nagu shaqale ee livestock waxaan codsi u jeedinayaa waxaan doonayaa wax alla wixii salota laga qabanayo oo shaqo ama horumar oo laga qabanayo in ay society-ka la fariisato oo ay weydiiso baahideeda iyo dhibaatadeeda markay weydiiso ka dambe wixii shaqo ay qaban ay qabato ma rabna in shaqo la qabto shaqadii la qabtana shaqo loo baahnaa aysan ahaan wayso waxaan doonaynaa baahideena iyo dhibkeena annaga inaan sheegno aan waranno aan isla qiimeyno isla aragno meesha baahida dhibku daran yihiin aan usoo horumarino shaqadiina sidaa lagu qabtaan doonayaa dhibaatooyinka hadda meesha ka jiraan aad bay u badan yihiin hadda waxaa noogu daran makhaarihi hadda suuq la-aan bay naga yihiin way yaallaan mashiin weyn oo waxaa meesha noogu samaysan tanner weyn baa meesha ku haysan wax tannerga in la furo oo laga shaqaysiye aheyd mashaynta ma shaqaynayso makhaarihiina ma annagana hargi waan soo qubnaa waxyaabaha maarata noogu muhiimsan aan maarata aan faa'iidada ka helayn waxyaabahaas oo kala ka mid a oo maarata ama hadday noqoto shaqa ama iibgeen hadday noqoto ama magdeyn iyo shaqaaya badan ba arrimo badan baa meeshaas ka socdaan marka arrintii iyada laakiin hadda ma shaqaynayso iska xirintaas tenragaas uu xiran yahay aad iyo aad waxaan maaragtay aan u codsan lahayn codsigeyga hadda maanta wuxuu annaga haddaan society aan nahay wuxuu ku jeedaa dowladda county waxaan ka codsanaynaa inaan yeelano wada shaqayn iyo wada tashi oo aysan noqonin dad iska socdo inay ahaana dowladda oo maarata waxay rabta iska samayni iyadoona baahida meesha ka jirta aniga waxaan ahay first german waxaa la yidhahdaa maxamuud warar yuusuf magaalada waxay taqaana qoorlex sidaa uu jaamanka sheegay baan anigayaan maaratay ku raxsanahay oon u kabi annaga keliya waxa weye waxaan ka cabanayna waxa weye siduu sheegay countigii hore dowladdii hore shaqooyin annaga aanan maaratay marka iyaga aana yay dusha nooga keeneen waxyaala annaga marka aanan rabnay oo nala qabanin baa jira waxaan waxbana tarin oo la qabtayna way jireen hadda maanta dowladdana inaynan halkii ka bilaabin inay nala tashato dowladdu waa wada tashi dadweynaha iyo dowladdu way isku baahan yihiin dadkii meesha deganaa baan nahay macruur iyo maxas iyo bilcaan iyo dad walba nin walba meeshu ka shaqaystaa marka in nalala tashado oo maxaad u baahan tihiin oo maxaa nagii qaban wixii markaa annaga meesha annaga u hara wixii naloo qabta annagu noo hari marka wixii la qaban hayay in nagalala tashado oon annaga sheegno meesha nin xanuunsan isagaa la weydiiyo intee ku xanuuni la dhahaa intii loo yeer un daawo laiskama siiyo haddaa qofka iska daaweysa adoo cudurkiisa warsanin cudur buu sii qaadi annaga inaan cudurna horna nalagu ridin oo nalala tashado meesha dhismaheeda iyo wax ka qabashadeeda ninka alla uu qoraa dhisi laakiin annaga meesha annagay noo hari annaga waa inala weydiiya wixii laga qaban
هذا أنا لو يدينون ولا سجد حد أو حلقة قبته وأنا أنا وحبنا ما تريش نينكي وحقبتينا وحكهرق ومن من نغنا يان أنا أنا عذر ما كقاضينا وتعز دحين واركينا ضد مارتي أن تحجرني ولا سجد مارتي تمن هي نغنينا مركب واحد أصينا عن دولة تسد الجام كشيء ما تحوينا يا دباد ما تيجي نغش عليه كأصينا إنا ثلاثة وحنا قصيان ولا لا تشرى قلاي قلا يبدي ولا لا تشرى كوا بيرها ولا لا تشرى كوا هي نقول بولا لا تشرى إننا قصروا تدك أننا كشقة بجرك ما هو هذا واحد سمارد ليجرت تدك هالباع قلوا وادتك الله يسير من الله يسير محنك قنا وما دللي تنا ما بنا لا تشرى يبو ما حوينا وحنا قدينا إنه أرنت أيه أننا قيب تنا ونسيه ونلا تشرى وحنا بعنا إنه نشرنا وركي أنت سودي السلام عليكم.